asalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu diin hayo Gra TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niza Fahad Yaasiin Haaji Daahir iyo boqorka guud ee beelaha daarood boqor Burhaan boqor Muuse oo kulan xasaasi ku yeeshay dalka Turkiga kuna heshiiyey in la bilaabo kacdoon cusub oo xilka looga tuurayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdillaahi Dani. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo mid ka mid a beelaha Muqdisho oo ka hor yimid tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyagoo ku goodiyay inay hubkooda la soo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar ku bixiyay in xilalka laga qaado agaasimayaashii la soo shaqeeyey dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo qaarkoodna lagu soo oogo kiisas la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdaba marin. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo si cad u sheegay in dowladdiisu ay samaysanayso muddo kororsi islamarkaana aan loo joojinayn qayladhaanta iyo dibadbaxyada mucaaradka xilli uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Soomaaliland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo horey uga geystay qaraxyo gudaha magaalada Muqdisho oo la ogaaday in magacyo been abuur ay ku samaysteen baasaboorka Soomaaliga. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV ee u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran. Isoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aad idinkugu sheegay ba agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niza Fahad Yaasiin Haaji Daahir iyo boqorka guud ee beelaha daarood boqor Burhaan boqor Muuse ayaa waxa ay dhowr kulan oo xiriir ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyaga oo kaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii ay iskaashi dhow u yeelan lahaayeen Fahad Yaasiin iyo boqor Burhaan boqor Muuse. Wararka laga helayo ila ku dhow labada dhinac oo kulankaasi xog badan ka haya ayaa sheegaya inay aad u karkarinayaan kulamo siyaasadeed oo la doonayo in lagu majaxaabiyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdillaahi Dani iyo kuwa ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin oo tan iyo markii xilka madaxtinimada Soomaaliya lagaga guuleystay madaxweynihii ay saaxiibka dhow ahaayeen ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku sugnaa dalka Turkiga ayaa hadda waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo uu doonayo in uu ku majaxaabiyo maamul goboleedka Puntland siiba madaxweyne Siciid Cabdillaahi Dani iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqor Burhaan boqor Muuse oo saameyn ku leh siyaasadda arrimaha gudaha ee Puntland, si gaar ahna awooddiisa looga dareemo gobolka Bari, si dhowna ay xiriir u leeyihiin qaraabana ay yihiin qoyska reer Diyaano ee lagu tilmaamo kuwa awood ahaan gacanta ku haya gobolka Bari. Wuxuu doonayaa Fahad Yaasiin in boqor Burhaan boqor Muuse isagoo adeegsanaya awoodda ciidan ee uu ku dhex leeyahay gudaha Puntland iyo midda dhaqanba uu gacan ka geysto sidii Siciid Cabdillaahi Dani looga xayuubin lahaa kursiga ugu sarreeya maamulka Puntland ee madaxweynaha, ama ugu yaraan loo suurtagelin lahaa in doorashada soo socota ee Puntland ee 2024 aanu Siciid Cabdillaahi Dani kursiga dib ugu soo laaban. Puntland waxaa bilowday hardan culus oo loogu jiro kursiga madaxweynaha, waxaana ku loolamaya dhowr dhinac. Dhinacyada loolanka ku jira waxaa la xaqiijiyay inay qayb ka yihiin xubno matalaya dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Fahad Yaasiinna lagu tilmaami jiray ninkii dowladdaasi ka hagayay daaha gadaashiisa. Mar kale ayay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo dibadjoog ka afila Soomaaliya doonayaan inay saameyn ku sii lahaadaan maamul goboleedyada, si gaar ah ayay u danaynayaan gacan ku dhigista maamul goboleedka Puntland oo lagu tilmaamay kii caqabada ku noqday Farmaajo intii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya 5 sano ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha ay sida gaarka uga wada hadleen boqor Burhaan boqor Muuse iyo Fahad Yaasiin taliyihii hore ee Niza waxaa sidoo kale ka mid ah in odayaasha dhaqanka ee Puntland aanay wax xiriira la yeelan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabad weyn kala kulmaya dhinaca Puntland.
wuxuu sheegay Fahad Yaasiin inuu dareensan yahay in Xasan Sheikh aanu wax taageero ah ka heli doonin dhinaca Puntland, loona baahan yahay in Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo odayaasha dhaqanka kale ee Puntlandba ay ku sii adkaystaan mowqifkooda ah in aanay xiriir la yeelan madaxweynaha dib loo doortay ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Cadaawada gaarka ee u dhexaysa Siciid Cabdilaahi Dani, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee Niza, ayaa la sheegay inay soo dedejisay in xilligan oo doorashada Puntland ay ka dhiman tahay wax ka badan hal sano, inuu agaasimihii hore ee Niza Fahad Yaasiin bilaabo dhaqdhaqaaq ka dhana sidii uusan kursiga mar labaad ugu soo laaban lahayn Siciid Cabdilaahi Dani, oo isna doonaya isaga oo ka faa'iidaysanaya waxqabadyada uu hirgeliyey intii uu xafiiska joogay, iyo ku faanista barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ah ee markii ugu horreysay Puntland laga hirgeliyey inay taa u sahasho Siciid Dani ku soo laabashada kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha markii labaad. Hase yeeshee, dhinacyada isbiirsaday ee kasoo horjeeda Siciid Dani ayaa la aaminsan yahay inay suurto gelin doonaan ka tegitaanka xafiiska ee Siciid Cabdilaahi Dani. Waxay sadood adag ka furan tahay cidda lagu bedelayo Siciid Dani ee Puntland hogaamin doonta laga bilaabo 2024. Xukuumaddii hore ee nabad iyo nolol ee uu farmaajo majaraha u hayay ayaa isku dayay 2019-kii xilligii ay dhacaysay doorashada madaxtinimada Puntland horaantii sanadkaasi in ay kursiga ugu sarreeya maamulka Puntland ku saacidaan sidii uu ku heli lahaa Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, agaasimihii hore ee hay'adda PSF ee Puntland, iminkana ah guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka mideeye. Asad Diyaano, oo gaaray wareegii ugu dambeeyay ee Siciid Dani ay isla tageen, ayaa ku guuldareystay inuu majaraha u qabto maamulka Puntland, iyadoo la tilmaamay haddii uu xilligaasi Asad Diyaano noqon lahaa madaxweynaha Puntland inuu ka caawin lahaa farmaajo inuu si fudud ku helo codadka deegaan ahaan xubnaha heer federaal ee ka imaanaya Puntland, balse mar kale ayaa la aaminsan yahay in Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Fahad Yaasiin iyo farmaajo oo iskaashanaya ay tijaabin doonaan in Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo hadda ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka mideeye, uu tijaabin doono awooddiisa si uu u hanto kursiga madaxweynaha Puntland isagoo oo isku hallaynaya codka dadweynaha haddii ay doorashada madaxweynaha Puntland noqoto mid dadweyne oo qof iyo coda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu mar labaad noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu go'aankan qaatay isagoo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo horey xilkan u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada Muqdisho, kuwa oo dhammaantood hortabin u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in uu eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay, isaga oo ku adkeeyay dhammaan hay'adaha dowladda ee ay shaqo wadaagta yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerka madaxweynaha ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dhaqan galay, waxaana madaxweynuhu kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in uu ka soo dhalaalo mas-uuliyadda loo dhiibay. Dhinaciisa, guddoomiyaha la magacaabay ee gobolka Banaadir Madaale ayaa u mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bartiisa Facebook-ga waxa uu ku baahiyay fariin uu ugu mahadcelinayay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan qaybaha bulshada. Wuxuu sheegay inuu u mahadcelinayo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga gobolka Banaadir, oo uu sheegay inuu u dirayo salaan diiran. Waxaa kale oo uu sheegay inuu u mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre, oo mar kale fursad u siiyey guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in uu shacabka gobolka Banaadir u adeego sida ugu mudan uguna hufan, sida uu sheegay guddoomiyuhu.
waxaa kale uu sheegay gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir inuu u mahadnaqayo walaalaha soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka banaadir ee soo dhoweeyey magacaabistiisa si uu u guto waajibaadka qaran ee loo igmaday wuxuu dalbaday in lala shaqeeyo oo la garab istaago madaare ayaa sheegay in mar kale uu dib u soo celin doono hindisihii weynaa iyo halkudhigyadii uu caanka ku noqday ee hal dollar dalkaaga ku dhiso oo lagu dhisay inta badan jidadka magaalada muqdisho wuxuu kaloo sheegay in halkiisii lagu soo celin doono hindisihii iyo halkudhigii saaxiib hagaaji hortaada oo lagu soo celiyey nadaafadda iyo bilicda caasimadda muqdisho wuxuu intaa ku daray inuu ka dhabayn doono rajadii ahayd in la helo maqaamka magaalada muqdisho oo shacabkeedu ay isdoortaan hadduu alla yidhaahdo iyo in matalaadda gobolka banaadir si hufan looga dhabeeyo lana dhaqangeliyo kalkan waa markii labaad ee yuusuf xuseen jimcaale madaale loo magacaabo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimadda soomaaliya ee muqdisho iyadoo xilligii lagu jiray muddoxileedkii koowaad ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu xilkan horay u soo qabtay waxaase ka qaaday madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo 2017 gudoomiyaha cusub ayaa ka tirsan xisbiga u b d ee uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuuna ka mid ahaa kooxdii ololaha madaxweyne xasan sheekh ee doonaysay in uu xasan sheekh mar labaad kursiga dalka ugu sarreeya hanto riyadaasi oo dhabowday 15-kii May ee sanadkan 2022 iyadoo taa ay u sahashay gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir in mar kale dib loogu soo celiyo booskiisii duqa muqdisho waxaana la rajaynayaa in wada shaqayn dhammaystiran ay dhex marto gudoomiyaha cusub ee la magacaabay iyo madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddaba iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu yuusuf xuseen jimcaale madaale markii labaad u magacaabay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa waxaa ka hor yimid tallaabadaasi mid ka mid ah beelaha magaalada muqdisho gaar ahaan beesha abgal ee kursiga gudoomiyaha gobolka banaadir haysay sanadihii ugu dambeeyey waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud in uu duudsiiyey xaqoodii odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha muqdisho ee ka hadlay magacaabista gudoomiyaha gobolka banaadir kulan ay ka qayb galeen siyaasiyiin odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan loogana hadlayay magacaabista gudoomiyaha gobolka banaadir ee uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida tooska ah ugu magacaabay mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa waxa ay beesha kulanka qabatay ee galmaax yuunis ku diideen in gudoomiyaha gobolka banaadir loo magacaabay qof aan ka soo jeedin beeshooda waxay ku eedeeyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud in uu beesha galmaax yuunis uu duudsiiyey xaquuqdeedii siyaasiga ahayd uuna uga baxay ballamo hore oo ay la galeen sidoo kalena uu buriyey oo waxba kama jiraan ka soo qaaday garab istaaggii ay u muujiyeen iyo sidii ay u difaaceen maalmihii adkaa ee xasan sheekh uu la kulmayey weerarka kaga imaanayay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo dhaqanku waxay sheegeen in ay soo gaartay warbixinta madaxweyne xasan sheekh xafiiskiisa ka soo baxday ee ku aadan in uu gudoomiyaha gobolka banaadir u xushay qof aan ka soo jeedin beesha galmaax yuunis islamarkaana gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho loo magacaabay yuusuf xuseen jimcaale madaale ay u arkaan go-aan qaldan oo madaxweynuhu uu ku kala fogeynayo beelweynta abgaal xasan sheekh maxamuud ayaa muddo 4 bilooda ku howlanaa magacaabista gudoomiyaha gobolka banaadir waxaana dad badan ay su-aal iska weydiiyeen sida ay wakhtigaasi dheer uga qaadatay madaxweynaha xulashada gudoomiyaha gobolka banaadir isagoo ugu dambayntii keenay shaqsi ay saaxiibo dhow yihiin isku xisbina ka tirsan yihiin oo ah gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir oo laga dhigay yuusuf xuseen jimcaale madaale balse ay diideen mid ka mid a beelaha muqdisho gaar ahaan beesha galmaax yuunis oo sheegtay inaanay aqbali doonin magacaabista cusub ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxayna sheegeen in ay hubkooda la soo baxayaan sida ay ku goodiyeen maadaama ay sheegeen in xilliyo adagba ay awooddooda xasan sheekh ku difaaceen mirinaayo iminkana ay diyaar u yihiin inay mar kale dib isku abaabulaan oo ay cududdooda muujiyaan iyaga oo ku andacoonaya in cadaalad darro lagula kacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa amar ku bixiyey in xilka qaadisa lagu sameeyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalk ee soomaaliya ee shaqaynayay xilligii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo kuwa oo sidoo kale baaritaano deg dega lagu bilaabay arrintan oo loo arkayo bilowga dagaal siyaasadeed cusub warar lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa sheegaya in qaar ka mid a
xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya gaar ahaan kuwa ugu awoodda badan lagu amray in ay qaadaan qorshaha xukuumadda dan qaran ee uu ra-iisul wasaare xamse hogaaminayo ee ku aadan in xilka laga qaado ama shaqada laga joojiyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ugu awoodda badan xukuumadda federaalk ee soomaaliya ee soo shaqaynayay xilligii uu xukunka hayay maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya wasiirada ayaa sida aanu xogta ku helnay ku qanacsanayn la shaqaynta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo horay u joogay xafiisyada intii uu xilka hayay farmaajo waxaana qaarkood ay xiriir toosa oo aan tahsoonayn la leeyihiin madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo halka kuwo kalena ay sannado badan joogeen agaasimayaasha guud qaarkood ee lala damacsan yahay xilka qaadista ayaa lagu eedaynayaa inay ku kaceen falal la xidhiira musuqmaasuq iyo sidoo kale in aysan la jaanqaadi karin hirgelinta barnaamij siyaasadeedka xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xamse cabdibarre qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa doonaya in agaasimayaasha guud ay ka dhigtaan xubno iyagu si gaara ay u wataan kuna shaqayn kara siyaasadda dan qaran ee xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdibarre sida aynu xogta ku helnay agaasimayaasha guud qaarkood ee xilka qaadista lala damacsan yahay ayaa dhankooda bilaabay dagaal siyaasadeed cusub waxa ayna cabasho ula tageen xildhibaanada matala si ay u ilaashadaan buusaskooda xildhibaano dhowr ah oo difaac u ah agaasimayaasha guud qaarkood ayaa u tegay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibarre waxayna ka codsadeen in xubnaha iyaga matala aan la taaban karin buusaskooda inkastoo ra-iisul wasaare xamse uu sheegay inaanay sii joogi doonin xubnihii la soo shaqeeyey dowladdii hore ee uu hogaaminayay maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya dowladda uu horkacayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa inay isbedello badan ku samayso hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay joogaan xubno aad ugu dhowaa dowladdii hore waxaana dowladda boosas ka heli doonaa xubno aad ugu dhow kooxda madaxweyne ee xasan sheekh maxamuud iyo xisbiga uu madaxweynuhu hogaamiye ee u b d oo laga safay boosaska ugu muhiimsan hay-adaha dowladda federaalk ee soomaaliya madaxweynaha somalilan mudan ee muuse biix cabdi oo kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka somalilan oo ay meel mariyeen dhammaan toddobada xubnood ee guddigaasi uu ka kooban yahay golaha wakiilada ee somalilan ayaa waxa uu kula dardaarmay dardargelinta shaqada horta allah ee qabashada doorashooyinka madaxtooyada ururada siyaasadda iyo guurtida madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa sheegay inaanay dhici doonin in doorashada madaxtooyada laga soo horumariyo tan ururada siyaasadda wuxuuna sheegay in ururada cusub ee la diiwaangeliyey iyo saddexda xisbi ee hadda somalilan ka jirta ee wadani u cid iyo kulmiye ay doorasho dhanka ururada ah wadageli doonaan saddexda urur ee ugu codadka badanna ay noqon doonaan xisbiyada saxda ah ee somalilan ka shaqayn doona kuwaasi oo geli doona doorashada madaxtooyada madaxweyne muuse biixi cabdi wuxuu sidoo kale qiray inay jiri karto dibudhac iyo muddokororsi ay samaysato xukuumadda uu hogaaminayo arrinta oo uu ku tilmaamay farsamo doorasho wuxuu sheegay in diiwaangelinta codbixiyaasha wakhtiga qabashada doorashada ururada siyaasadda madaxtooyada iyo golaha guurtida ay qaadan karto muddo ka badan hal sano taa oo ka dhigan in wakhtigaasi ay xukuumadda uu isagu hogaaminayo xafiiska sii joogi doonto muuse biixi cabdi ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday kacdoonka xisbiyada mucaaradka ee u cid iyo wadani ee ka soo horjeeda xukuumaddiisa ee ku aadan inaan la aqbali karin in doorashada madaxtooyada ee dastuuriga ah ay ka soo horumarto doorashada ururada siyaasadda oo xisbiyada mucaaradku ay u arkayaan mid gacan ku rimisa oo uu madaxweynuhu ka leeyahay danagaara waxaa kaloo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu sheegay in xukuumaddiisu aanay qarash ahaan awoodin qabashada doorashooyinka soo foolle sidaas darteedna loo baahan yahay in loo raadiyo kaalmo caalami ah oo deg dega si somalilan ay uga qabsanto doorasho lagu wada qanacsan yahay go-aanka uu qaatay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ee ku aadan in waqti dheeri ah ay xukuumaddiisu ku darsan doonto ayaa waxaa ka soo horjeeda xisbiyada mucaaradka ee u cid iyo wadani kuwa oo dibadbaxyo uu dhiig ku daatay oo ay ku diidan yihiin in doorashada madaxtooyada laga dib dhigo 13-ka nofembar oo ah waqtiga lagu ballamay ka dhigay deegaanada somalilan mucaaradku waxay diidan yihiin in muuse biixi cabdi uu isku meelgeliyo xisbiyada saddexda ah ee somalilan ka jira iyo ururada hadda la diiwaangeliyey waxaana tani ay sii fogeynaysaa marxaladda siyaasadeed ee qallafsan ee hadda ka jirta gudaha somalilan xubno ka tirsanaa kooxda al-shabaab oo horay qaraxyo uga geystay magaalada muqdisho ayaa la sheegay in iyaga oo isticmaalaya magacyo been abuura ay heleen baasaboorka soomaaliya diiwaangelin la-aanta xogta shaqhsiga ah
waa awoodda muuqata ee dhaqaajisa weerarada ay fuliso kooxda al-shabaab sida laga soo xigtay warbixin lagu baahiyey barnaamijka galka baarista ee ka baxa laanta af soomaaliga ee v o eda sida laga soo xigtay warbixintan dagaalamayaasha al-shabaab ayaa magacyo been abuura ku qaatay dokumentiyada dowladda tusaale ahaan baasaboorka iyo aqoonsiga ciidamada si la mid a kaararka taleefanada gacanta tallaabadan ayay ku dhaqaaqaan mar walba oo ay doonayaan inay weerar fuliyaan sidaa waxaa yidhi sargaal magiciisa ka gaabsaday in warbaahinta loo adeegsado oo ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya shirkadaha isgaarsiinta ee warbixinta laga soo xigtay ayaa xaqiijiyey inuu jiro walaaca ay ka qabaan hubantila'aanta shaqhsiga qaadanaya kaararkooda waxayna eeda dusha ka saareen dowladda oo aan midayn aqoonsiyada waddanka islamarkaana si musuq maasuqa ku bixisa aqoonsiyada guud ee dalka sida baasaboorka soomaaliga waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen gra tv